محكمة سرى سومالي لان يجامعة ده هرقيسة ياكلا سيحدي شيس وده شقينيد ونغن دونا اسكاشي يسيدي جامعة ده هرقيسة اي ديغة واح براشو سين لهايد باهدا قرصور كي سومالي لان وحانال كاس كسكنا قدوميا محكمة سرى سومالي لان كريقان آدن حاجي علي يقدوميا جامعة ده هرقيسة بروفسير محمود يوسف موسى وغورين قدوميا محكمة سرى يفافاينك بحيا شيس كني مانتو وحانال كان إن آنو كو هينا heshiis u dhaxayn doona mustaqbalka insha Allah hadii la yiraahdo jaamacadda Hargeysa iyo maxkamadda sare iyo guud ahaan ba garsoorka ama bahda la yiraahdo criminal justice ka oo ah in la iskaashado oo la iska kaashado sidii wadanka wax qabad intan ka balaaran lagu sameyn lahaa mabda guud waa ka marka heshiiskaas wuxuu koobayaa in bahda garsoorka iyo hay'adaha kale la halmaala ay ka faa'iideystaan fursadaha ujeedada ugu muhiimsan ee mabda uu koowaad waxa weeye in jaamacadda Hargeysa ay scholarship siiso oo qodobada ugu muhiimsan ee dhinaca waxa ka mid ah inay siiso scholarship afar seat oo fula ardayda shaqaalaha kale ee garsoorkuna ay waxbarashada ka faa'iideystaan heerka koowaad iyo heerka labaadba xagga kalena waxa kale oo ka mid ah in la iska kaashado wixii cilmi baarisa iyo wixii capacity building fursado aqooneed oo dibadaha in la wada raadiyo tababarada iyo in aqoonta sare loo qaado aqoonta tababarada gaagaaban baa iyagana runtii oo ay jaacadda Hargeysa ka caawin doontaa garsoorka oo ku jira cilmi baarista wax lagu ogaanaya haddii aan cilmi baaris la samaynin lama ogaanayo garsoorku halkuu marayo rayil caamka faa'iidada in wax laga barto in haddana dub loo hagaajiyo waayo mar walba wax perfecti ma jiraan dhinaca jaamacadda Hargeysa waxay ka faa'iidi doonaan in ardayda faculty-ga looga dhigata iyo ardayda kale ee management-ka iyo ay dhigata inay internship ku qaataan oo ardaydu markay wax baranayaan ay yimaadaan dacwadihii dhageystaan booqdaan loo waramo practice-ka laga qayb galiyo si mustaqbalka markay qalinjabiyaan ay dee iyaga oo ilmaan fiican haysta oo practical badan haysta ay meel uga galaan mihnada sharciga ama garsoore ha noqdaan ama xeraali ha noqdaan ama qareen ha noqdaan ama la taliyaal sharci ha noqdaan ama cilmi baarayaal sharci ha noqdaan ama macalimiin sharci ha noqdaan mihnada sharcigu aad bay u guda ballaarantahay dhinaciisa guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa isaguna ka hadlaya heshiiskani wuxuu yidhi Prof Aadan Xaaji Cali Axmed jaamacadda Hargeysa kulli wadadkii isagu aasaasay ayuu ka mid yahay kulliyadda sharciga heerkay maanta taagantay raggii soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa institute kan conference la yiraahdo raggii in badan ka soo shaqeeyay soo gaarsiiyey waa laftiisu dadka xataa jaamacaddu ay dirtay wax soo bartay maxaan ku leeyahay shahaadooyin sare soo qaatay ayuu ka mid ahaa waxa ujeedadu ay tahay sa la tilmaamay maxkamadda sare oo maanta heshiiska la saxayeen horena uu la shaqeyn jiray iyo jaamacadda Hargeysa labaduba waa laba dowladu ay leedahay institutionada xukuumadda way iskaabayaan waxyaabo fara badan anagu waxaanu haynaa markaa waa halkii wax lagu baranayay oo profku macallinka kasoo ahaan jiray muddo badan arday badan oo halkan wax ka dhigta maanta rag badan oo halkan ka shaqeeyana raggii soo saaray oo garsoor ka saaray uu ka mid yahay marka institutionku waa dadka meeshii wax laga soo saaray maxkamaduna waa halkii tababarka lagu qaadanayay ee implementationki ee dacwadaha heerka noqotay ilaa kaaliye ilaa ka qaadaya ee dhiibaya baasha dhiibaya ilaa kuwa jeelasha ka shaqeynaya ilaa waxa soo dhan taasuna sharciga waa waxyaabo aadka ugu muhiimsan Ismaan Axmed Ismaan Saabti Hargeysa.